عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الملك استأجوك تان خلص الوادة برامج كا دعوين كمان تا وقرهن يا كلا أتكلس عتان تلفزيون كا قرن كا سوماليد يراديو مقدس عود كجمهورية الصومالية أنا ويبرنا هذا محمد عياد لس عسينا يا قضاء بضاعة كود داود دون تان وانتو ضمن نقطة دون كورونا فيروس وحكم ده culimada iyo wax garadka magaalada Jowhar ee xarunta dawlad goboleedka Hirshabeelle oo bilaabay wacyigelin joogta ah oo ay ku sameeyaan gudaha magaaladaasi si marka ay ugu fogaadaan cudurka COVID-19 qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ama aad ku dhageysan doontaan waxa kamid ah gudiga wacyigelinta dawlad goboleedka Galmudug oo kulan ku leh magaalada Dhuusamareeb kulankaasi waxa looga hadli doonaa wacyigelinta maamulkaasi uu doonayo in gudaha bulshada ku nool degmooyinka kala duwan ee maamulkaasi uu gaarsiiyo sida markaasi loogu wacyigelin lahaa ka hortagga cudurka COVID-19. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo weli halkooda ka sii wada wacyigelinta joogtada ay u sameynayaan bulshada inteeda kale iyo sidoo markaasi looga fogaan karo cudurkan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wacyigelin ka sameynaysa masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho si marka cudurka culimadu iyo dadka masaajidada ku dugta ay ugu fogaadaan maadaama ciidul fidri markaasi fuuddan ugu soo hayso iyo maalinimada biri ah oo khudbadii salaada jimcada markaasi masaajidada Muqdisho ay noqon doonaan kuwa buuxdhaafiya qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhay barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaad kula socon doontaan haddii eeb yiraahdo ومركز البرامج كدعوين كمانتة مركنا وحنكور مرينا جوهر أبو كر محمد بعال أي واحد أو كسر جيها هي مقالة جوهر قبل كشبه الله دحه وعمركز إنه أبو الرمي الدونا حال دي جدا بيجي قبل ك دنا على كوفيد سجال يوتيوب يعلم هذا أو بالعبي وعجلين جو تقبل أبو كر سنو هلو وهاك dib ayaana ugu soo laaban doonaa hadii waqtiga inoo saamaxo bal marka aan yiraahdo Abu Karr mana maqashaa waagaag waxaan aadaynaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho waxay ka bilowday wacyigelin loo sameeyay culimada masaajidada ku sugan iyo dadka kale ee masaajidada ku dukanaya iyagoo markaasi u sheegay in ay noqdaan kuwo kala fogaansho sameeya xilliga salaada markaas ay dukanayaan. Haddaba wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Sheikh Nuur Maxamed Xasan ayaa goor idin soo gudbin doonaa balse dib aan ugu laabano magaalada Jowhar. Abu Karr, haddaad iman qasho ku soo dhowo barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka Soomaaliya. bal waxa faafaynaga siisa wacyigelinta culimada diinka Soomaaliyeed ee magaalada Jowhar ay sameynayaan oo bulshada ay ka wacyigelinayaan cudurka COVID-19. Waad mahadsantahay. Culimada diinka ku nool caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa bilowday iyaga iyo waliba ganacsatada wacyigelin ku aadan shacabka ku nool Hirshabeelle guud ahaan sida ay cudurka coronavirus iyagoo feejignaanahayeen iyo khatarta uu leeyahay waxayna sheegeen in loo dhega nugulaado cudurkaasi wacyigelintiisa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya haday noqon lahayd madaxda Hirshabeelle haday noqon lahayd in ay u dhega nugulaadaan sidoo kale Sheikh Isaaq Xaydar oo kamid ah culimada gobolka Shabeellaha dhexe waxa uu sheegay in culimadu ay yihiin kuwa bulshada loogu jecel yahay waxna laga maqlaayo marka wuxuu sheegay in ay culimadu u istaagtay in ay bulshada ka wacyigeliyaan maadaama iyaga laga maqlaayo marka wuxuu sheegay in ay yihiin qiimoyin fara badan oo ay isu qaybiyeen masaajidyada dugsiyada qur-aanka goobaha xafiisyada dowladda iyo sidoo kale goobaha bulshada isku tagta waxayna u sheegay in ay bulshadu ay tahay mid loo baahan yahay in laga wacyigeliyo khatarta cudurka uu leeyahay coronavirus waxaan uu sheegay culimada Soomaaliyeed in ay had iyo jeer ay ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ay soo martay iyagoo
ay ahaayeen kuwa u sababa in ay ka samatabaxdo. Wuxuu sheegay waddanku maanta inuu leeyahay dowlad ayna tahay arrin aad u wanaagsan. Cudurkunu ka khatar badnaa lahay xilligii dowlad la-aanta hadduu uu bulshada saameyn lahay. hase ahaatee hadda dowladdii waddanku leeyahay ayuu sheegay sheeku. Dowladdaasi oo wacyigelin dhankeeda ka wada bulshaduna ay si weyn ugu baraarugtay in cudurkan uu yahay mid halisa. haddii aan caasimada dowlad Hirshabeelle soo qaadan ama guud ahaan Hirshabeelle maalmida soo dhaafay waxaa ka jiray wacyigelin ku aadan cudurkan khatarta uu leeyahay. wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ay sheegaysay wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle wasaaradda arrimaha diinta oo qaafta ay ka kaashanayeen wacyigelin. kiiskii ugu dambeeyay wasiirka caafimaadka Hirshabeelle uu sheegay waxay ahaayeen in 21 qof baaritaan lagu sameeyey, 3 kamidaha laga waayay cudurka negatif ay noqotay, 9 kamidahana positif ay noqotay. wuxuu sheegay in iminka dad kale looga shaki qabo ay jiraan oo guryaha la jiifa cudurkaasi. waxaana jira magaalada Jawaar in dhimashadeedu aad ay u soo badanayso, maalinta ugu yaraan ku dhawaad 10 ruux ay ku geeriyootay halka markii hore ku dhawaad 5 ruux ku geeriyootay jirtay. marka dadka ay ku sheegayaan in inta badan dadka cuduradaas ay u dhimanayaan ugu badan yahay cudurka coronavirus, hase ahaatee bulshadu aysan tegin goobaha cudurkaasi lagu baaro. inta badan bulshada Soomaaliyeed ku cudurka ay jiraan. ma magaalada Jowhar kaliya ayay ka socotaa mise dhammaan degmooyinka iyo deegaanada maamulka Hirshabeelle oo dhan way ka socotaa? waad mahadsan tahay. culimadeenku oo sheekh wuxuu sheegay in ay iska abaabulan gudaha magaalada Jowhar si iskood ah, sida masaajidda, dugsiga qur-aanka, taasina abaabulkii ugu horreeyay uu ahaa allabar ay sameeyeen cudurkan in Allah ka badbaadiyo ummadda. haddana ay usoo wareegeen wacyigelinta cudurka coronavirus khatarta uu leeyahay. sheekh wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la qaato awaamirta ama talooyinka mas-uuliyiinta ay soo jeedinayso. wuxuuna sheegay cudurku hadduu yimaado in muslim iyo gaar uu saameynayo uusan kala reebin dad, ayaa aaminsan ayuu yiri. culimadu sheegeen in cudurka coronavirus qof muslim uusan ku dhicin. waxay sheegeen culimaaudiinka ku nool magaalada Jowhar in cudurka marka uu yimaado gaal iyo muslim uusan kala reebin oo dhammaan camimaayo, ayna tahay carxad Allah ka timid oo insaanka lagu tixaamayo. marka waxay sheegeen in si weyn ugu feejignaado muslimkana iyo gaaladana u sameeyeen cudurkaana oo wax qaas oo gaalada aysan ahayn. culimadu waxay sheegeen in ay wadayaan wacyigelinta had iyo jeer ayna tahay mid culimada mas-uuliyad ay ka saaranta bulshada in ay u tilmaamaan wadada toosan iyo marka xilliyada khataradu yimaayeen in ay la wadaagaan dhibaatada jirta. waxay sheegeen cudur coronavirus uu yahay cudur halis ah, loona baahan yahay qof kasta in uu istaagto ay bulshada inta kalaankeeda ah ay wacyigeliso. dadka ganacsatada iyo culimaaudiinka ayaa hadda si iskoodaas xilqaamay oo ay shacabka ku nool caasimada dowlad Hirshabeelle ku wacyigelinayaan. aad buu umahadsan yahay. waxa uu ku sugan yahay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha dhexe, isagoo ku sugan ayuu qadka telefoonka barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho ugu waramayay. markana magaalada Muqdisho aan dib ugu soo laabano Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed, ayaa maanta qaar ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ka qeybiyey agabka looga hortago cudurka COVID-19, isagoo markaa culimada ku sugan masaajidadaasina kula dardaarmay inay noqdaan kuwa markaa bulshada ee salaada usoo dukasho taga masaajidadaasi wacyigelin badan ay u sameeyaan oo kaalintooda ay halkaa ka qaataan. hadda wasiirka hadaladiisu waxaa ka mid ahaa imaamka masaajidka iyo culimada iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. salaam kadib, maanta mar kale waxaa sharaf weyn ii ah inaan maalintii labaad aan dahfurayno ololaha wacyigelinta ee socon doona 8 isbuuc. saad la socotaan, adduunka weli waxaa fara ba-an ku haya cudurkan COVID-19 loo yaqaano, oo maalin maalinta kasii dambeyso dad badan ay ku la-aanayaan, dad badan uu ku dhacayo. ka hortaga keliya cudurkan uu leeyahay inay tahay wacyigelin. marka maanta waxaan joognaa masaajidka Shingaani ee jaamacadda, oo aan shalay waxaan ka bilownay qeybin maskis iyo makarafoono iyo ambalafayro iyo buugan loo yaqaano
هوكاس سيدر لودو قفكاتي قفكو دعاي كوفيسيالي توبن سيدر لودو إلهاي تعليمات كهل كان قبرن إيوه وراغدهان وزارة إيوه علوم مدى إصاد ياريين كهرتقة عدو كان تلابوين كلا راعي لها بركة ما أنت هل كان حقيقة بين دورنا ماسس كان أو كورة بين دورنا علوم مدى مساجد كان إمام ك والله وتر قال دتك الصلاة مساج كنت كان عيان إن دتك أوقي بيان عدو إله راد سيدا نسعتين هرا وعوش يعني عذر كان داود الكلي ولاية هاي وحوا هاي كورتقوا مركب قفكم مركم مساج كسو جل تعليمات كقوات وقادنا وحوا إنه قاتو ماسك إنه قاتو هديه أو قفك استلقي إنه ساقاتو جمعه سكسر نظيفيو oo misaajidka saas ugu dukado waxa ogtihiin in ugu soo socoto laba maalmood aad muhiim u ah maalinta jumcada ugu soo horeeyso iyo maalmaha ku xiga oo maalin ciid noqon doona haddii Ilaahay raado si loogu dukado misaajidka horena waa u sheegnay haddana waxa way ku celinayna dadka inay kala fogaadaan mar walba oo aan la dhihin isku dhawaada waa u sheegnay cudurkan cudur halis ah waa wax lagu kala qaado waxa waaye isu dhawaashaha iyo dadka deesu qunfacaan horena waa u soo jeedinay waxaan dhahnay cudurkan waxa lagu kala qaada isu dhawaashaha dadka hadii guryahooda ku dukan karaan waxa u fiican guryahooda inay ku dukadaan dhalinyarada iyo dadka cudurkan yani haday qaadaan aan laga dareemaynin guryahooda waalidiintooda waayeelada aysan u geynin waxaa u fiican meelaha dadka isugu imaanayaan dhalinyarada inay ka fogaadaan kubadda meelaha lagu ciyaarayo masaajidka oo inta badan dhalinyarada taraawixda habeenka ay u imaadaan salaada cishaa u imaadaan jimcaha sidoo kale oo aad maalin aad u weyn ay tahay oo dadka dhan isugu imaanayaan sidoo kale haddee guryahooda ku dukan lahayn aad ay u fiicnaan lahayd intii cudurkan uu jiro annaga ma dhahayna salaada hala joojiya salaad guryaha lagu oo guryaha lagu dukan kara wax dhibaato ma ka jiro marka aayada quraanka aan qaadano ya ayyuhal ladina aamanu qudu xidrakum marka taxadar mar walba aan lahaano annaga dhaxdeena aan suuci gelin dadka annaga wax u sheegi karna annaga waxaan u sheegno dad dhalinyaratiin kulligiin waa fahmi jirtiin adiga dadka wax u gelin karo dadka deegaanka oo degmada la degan tiin oo shingaari hal wax u geliyo misaajidka lagu wacyigelin meel kasta lagu wacyigelin asana wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Sheikh Nuur Maxamed Xasan barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku gudajirnaa markaan dhusmareeb ayaan aadeynaa Maxamed Deeq Cabdi Maxamed wariyaha warbaahinta qaranka ee magaaladaas ayaa imika qadka telefoonka si toos ugu jira waxaana inoogu warrami doona guddiga wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID-19 ee maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta kulan waxay ku leeyihiin magaaladaasi waxyaabaha maanta looga hadlayo ayaan doonaynaa inaan wax ka weydiino bal Maxamed u soo dhow maasanta Faransa ee wada waayay sida sheegtaba guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee Galmudug ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareed kulankaasi waxyaabaha ay uga hadlayeen ama diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah in kor loo qaado lana xoojiyo wacyigelinta bulshada iyo sidii cudurkan looga hortagi lahaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta ku soo kordhay ayaa waxaa ka mid ah maadaama munaasabadda Eid al-Fitriga ay fudud inagu soo hayso ayaa bulshada looga dhigay amaba lagu wacyigeliyay in kulamada iyo isticmaalinka badan la yareeyo oo xafladihii horey loo qaban jiray oo munaasabadaasi awgeed loogu dabaaldegay la yareeyo isla markaana dadku ay isticmaalaan waxyaabaha looga hortago xanuunkaasi iyo khatarihiisa sida galoofisyada ama gacmaha la gashado iyo sidoo kale wasiirka ama face maskiga waxa loo yaqaano oo runtii wasaaradda caafimaadka dowladda Galmudug ay ku dadaalaysay maalmihii lasoo dhaafay in bulshada meelaha ay isugu yimaadaan laga qaybiyo sidoo kalena wacyigelinta bulshada la xoojiyo oo dadka lagula hadlo meelaha ay isugu yimaadaan sidoo kale waxyaabaha guddigani maanta uu soo saaray ama uu ka warbixiyay ayaa waxaa ka mid ah in taxadar badan laga muujiyo dadka xilliyadaasi marka la gaaro in isu imaatin badan aan la muujin
sidoo kalena goobaha kale ee dadku ay ka imaan karaan sida isu gudbitaanka magaalooyinka iyana la yareeyo si looga hortago faafitaanka cudurkaasi. Guddigu waxyaabaha ay sheegeen waxaa kamid ah in ilaayo hadda runtii aan wax kiis ah laga xafaysin deegaanada Galmudug, balse guddigu mar waliba uu diyaargarow ugu jiro wacyigelinta iyo ka hortagga cudurkaasi maadaama saameyn xooggan dunida uu ku yeeshay. Maxamed, wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug bal ka waran dadaalada ay ku bixinayso wacyigelinta xagga cudurka COVID-19 qeybaha kala duwan ee maamulka uu ka arrimiyo, iyo haddii ay jiraan goobo gaar ah oo loogu talagalay in kiisaska soo rita cudurkan lagu karantiilo ama lagu daaweeyo, inkastoo aad sheegtay in weli ilaa iminka wax oo maxaa la yiraahdaa kiisas aan soo kordhin oo deegaanka. Sidaa sheegtaba, iyadoo wax kiisasa weli aysan soo kordhin, balse waa jiraan goobo loo diyaariyey wixii kiis oo la arko in lagula tacaalo. Waxaa kamid ah isbitalka weyn ee guud ee gobolka Galgaduud kuna yaala magaalada Dhismareeb. Gebi ahaanba bukaanadii kiisay waa laga wareejiyey, waxaana dhammaanba isbitaalkaasi loo diyaariyey in xanuunkaasi lagula tacaalo waxyaabaha soo kordha. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxa ay diyaarisay kooxo ka howlgala magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Dhismareeb ha ugu badnaatay oo wacyigelin bulshada u sameeya. Sidoo kale dadka kula kulma meelaha ay isugu yimaadaan iyadoo la yareynayo kulamada badan iyo golaha dadku fariisanayaan iyo xafladaha intaba, run ahaantii taasina waa ay hirgashay oo waxaa ku dadaalaysay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona kooxahaasi qaabilsani ay fulinayaan wacyigelinta ka hortagga cudurka coronaviruska iyo faafitaankiisa. Bal ka waran fiijignaanta bulshada reer Galmudug sida ay tahay oo cudurkan in uu jiro iyo inaanan jirin, waxaa weli jiro bulshada Soomaaliyeed qaar ba aaminsanayn weli in cudurkan uu yahay mid si dhab ah ugu jira gudaha dalka. Dadka qaarkood aad bay u fahmeen oo faham badan baa laga siiyey. Bal ka waran bulshada Galmudug, haddii degmooyinka kala duwan aad cabir ku samayso ama adiga ay ku suganee, bal ka waran. Runtii halbeeg aynu ku sameynay bulshada aragtiyadooda aad ayay dadku u aaminsan yihiin cudurkan inuu jiro. Taxadar aad u fara badan ayayna ka muujiyeen ama ay ka qabaan. Inta badanna waxa ay qaateen wacyigelinta iyo fariimaha loo soo jeedinayo oo cudurkan looga hortagayo. Sida aad ogsoon tahay, digniinaha iyo halista cudurkan marka ay soo baxday waddankana kusoo badatay, gabi ahaanba waxaa xiran oo aan la aadin iskuulada iyo dhammaanba goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo meelihii kale ee dadku ay isugu imaanayeen sida goobaha kubadda cagta lagu ciyaaro oo kale. Waxaa dhammaanba la joojiyey xafladihii amaba goobihii kale ee dadku isugu imaanayeen. Taasina waxa ay ka dhigaysaa bulshada deegaanada Galmudug inay cudurkani aaminsan yihiin inuu jiro, mar walibana ay qaataan una dhaga nugul yihiin wacyigelinta iyo digniinaha ka imaanaya bahda caafimaadka oo wasaaraddu ay hogaaminayso. isagoo ku sugan magaalada Dhismareeb, khadka telefoonka inooga waramayay barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaad weli la socotaan. Markana dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa weli waxay yihiin kuwa u taagan in bulshadooda markaasi ay ka wacyigeliyaan cudurka COVID-19 oo markaa qaababka ugu sahlan ee looga fogaan karo, sidoo kale qaababka qofka markuu haleelo cudurkan isku baxnaaneyn karo ugu fogaan karo bulshada intiis kale ama qoyskiisa laftigood ama dadka uu la shaqeeyo. Haddaba shalay, waxaad daawateen barnaamijka dhacdooyinka maanta, aad ku daawateen ama aad ku dhegaysateen Dr. Yuusuf Faadimo Sheekh Maxamed oo arrimo badan oo markaasi cudurkan dhibaatooyinkiisa ka hadlaysa. Qayb kale oo wareysigaasi oo aan idinkugu talagalnay ayaa iminka idin soo gudbinaynaa oo markaa ay sharxayso sida ugu macquulsan ee markaasi cudurkan looga fiijignaan karo. Malaynu daawan iyo sida qofka isaga difaaci karo, sababto immunitiga weeraraa qofka fariska unugay badan oo dhaawacaya oo problem ugu weyn wuxuu geystaa hawmareenka, qaabdhiska hawmareenka. Laakiin ma ku xirno qofka dhalinyarada muxuu u dhacaya, muxuu iska difaaci waa ma ku xirno, sababto waa cudur safmareene, waa cudur faafo oo si fudud uu kala qaadi karo, qof walba ku dhici karaa. Waa tahay Soomaaliya kale marka loo eego, dabcan dowladda daal badan ay ku bixinaysaa in cudurkan ay faafitaankiisa xakamayso.
هل إسبتال مرتينية شقينية دبعاً إسبتال كان لديارين تودا سعوتا لكن وحاجرتي تثبات كان تثبات كهوري مر وزارة عافمات وكالي كهذا شيء إسبتال لدار كلولي هاي إقاتان دور كودا أرنتان كسابسا دبعاً قلب كي كوفلنا هذا ما يالو إسبتال لدار كلولي مر كافيري سيد يو عذر كان دكو قبع مدك ويما دي تلوين كسورة سيدو كلا سيدو لما عاملو ديكو جيرو هويا هادني اسبتال قهر وحاجر او اي سي يو في عام هذا ديك فيرو كلنت واضح خري دولت ميد او قلطنت هي اني دكتور اهان فاضم اهان او كو ايدان اي وخي تهي ان ديك فيرو كلا ما انت مش لو بحسن هاي ولي اي سي يو في عام ولي هي وي قلبيسن تهي اكسجين في عام ولي هي ان حرم اهين ان وخي اهيت لو فرو شعب صوماليات دد بدن او انت دد بدن ما انت اي شي وا ديواتيسن اسبتال مرتين كريم كفر غرينا ديك فيها دوال حيري تاسور دول دوك قلدانيات امن حرميه وما مشكلة لو ارضا يلاين او ما انت قلب يسان عدانا اسبتالات دول انا اهين او برافاتيه بحاجره قفك مركي قو اركان كيسكي انو يه علامدي او كسوف موقو القاتير اي اركان انو قفك ان كورونا علامدي سيوليه هاي سي دك دك او كسوف قد بينها يان استال مستيين قفك مركي هيني كريا مركي سافيسك او باهناي او باه لاف سابورتي وعلى جاوة ديابيتك انو يه هاي هايبرتانشن انو يه هاي asmaatik inuu yahay hadan uu ku darsoomay wadaya inta soo wada inuu dhax ana qas ka soo ku dhagan oo dhax ku dhinto dayacad soo wada dhici karta aniga maad ma haysan marka adeeg caafimaad oo muqtiran waata laakiin marka fiis isbitaalada hadda sa shaqtay wadig fiiro kale in xiray dawladdu ay ku qaldanayd hadan si marka loo eego malee kala dawladdu waxay raadinaysay in ma aragta cudurkan xakamayntiisa in gacanta lagu dhigo si uusan bulshada ma aragta kale uusan u sii gaarin oo loo ogaan karo lala socon karo xaaladda qofka uu ku dhaco iyo maadaama aysan diyaarinta goobo loo cayimay isbitaallo iyo goobo karantiil uu cayimay diyaarinaysa dawladdu in isbitaalada gaarka ahna dabcan raadinaya xakamayn ku saabsan cudurkaas haa way fiicnay taa isbitaalo fiican oo hagaag ICU leh hadda masaarido kale inta isbitaal masaarido kale inta ICU leeyahay oksijiin fiican uu leeyahay isbitaal aadan cado kale inta wala helaya haba yaraade isbitaal kaan yardamaan ilaa hay asiin ICU fiican oo qalabaysan u leeyahay oo asiin karaan any service oo baahdo qofka laakiin dhibaatada jirta waxay tahay waxa la cayimay martini kaliya waxa la hay martini waaye meesha kaliya oo dawladda u calaamaysay inkastoo isbitaal kale ee dawladda ku gudu jirto laakiin hadda si as emergency ahaan isbitaal martini ayaa waxa la hay waa meesha karantiilka goobta ugu weyn ee Muqdisho marka ma kaafin karto arisa aaminsanahay shacab Soomaaliyeed oksijiin loo baahan yahay waata qayb ugu dambeeyay barnaamijka dabcan isla soo gaarnay marka loo eego wacyigelinta socota bulshadu in badan waxay aaminsan yihiin in cudurkan sahal u sheegnay hargi uu yahay markaan ku celinayaa dabcan hadii ay isticmaalaan waxyaabo kulul oo rashin gidi lagu daray filfil iyo basbaas iyo nanaan iyo wax la isku daray ah iyo maraq iyo dadka inay ka badbaadayaan fursadaas ma jirtaa maya qofka waxa la kala wax nafaqada horta oo maro buuxsa oo aqsa port kareenaysa in nafaqada qaato aniga ilaahay xukuma hadinayna maanta waxay tahay cimilada aqoon oo hayo cimilo aad u kulul oo 30 degree ee 25 degree mararka qaar 28 degree gaareeso cimilada aqoon oo ilaahay wuxuu noo gargaaray ku noolaan karo fayraska 24 saac ka badan ku noolaan karo
that's why oo luleeyaha gacmaha hal dhaqdo gacmaha hal dhaqdo nadaafada lagu dadaal waxay tahay qofka markuu hindhiso kaleento faariskii droplet-skii wuxuu soo raacayaa hawadaas oo soo bixinayo gacmihiis qof kale inuu ku salaamo laga yaabaa qofkii markuu salaam saameyaan ku yeelnaya afkiisa sankiisa ku taabanaya that's why luleeya nadaafada lagu dadaalo markii la dhaqo 24 hours ka baan ku noolaan karo bay-ada anaga ku noolnahay anaga bini-aadana ku noolaan weyne laakiin cudurkan wuxuu ku noolaan karaa every degree marka ka hoose isticmaalada wadamada aadka u qabow oo baraf ka dhaca dabaatan laba saacay ku noolaan karaa marka waxa waaye nadaafada lagu dadaalo waxa leeyahay anaga horta ilaahay nagu gargaar cimilada cimilada kuleel ma ku noolaan kartaa iska nafaqadana loo baahan yahay laakiin mid ugu weyn oo loo baahan yahay ugu muhiimsan waxay tahay in oo sheeg faariska uu jira magaalada uu jira in la sameeyo kahortag maadaama uu daawo lahayn in aa sheeg oo la dhaho yaan isku imaanin hadda waxaa soo socota munaasabada ciida aa soo socda ciida fitriga soo socota bulshadu way ciidayaan waa maalin farxadeed oo loo baahan yahay laakiin qof walba gurigiisa ku ciida family walba saas aa fiican maadaama xaalad adag oo wadan ku jiro cudurkii uu jiro anagii soomaali haddaan nahay aan haysanin sheeg awood badan dowladii awoodda lahaayaa maanta xakameyn waaye aloo u dhammaanayaan anaga awood dhaqaale haysanin oo xakameyn karin waxaa u baaqayaa marka shacabka soomaaliyeed in maalinta ciid fidriga ah ee guryahooda ku yidhaan family walbo si loo ilaaliyo prevention loo sameeyo ila maadaama cudurka daawo lahayn oo magaalada ku jiro si looga hortago in oo la iska ilaaliyo meelaha la isugu imaanayo kaleento waa tahay haddii marka dabcan cudurkan hadda maaragtaa wacyigelinta socota bulshada ay qaadan weyso oo hoggaansami weyso oo ay ka dhaadhici weyso waxaan inuu yahay talooyinka caafimaadka kasoo baxaya awaamiirta la jeedana waxaas oo dhan ay xag iska dhigaan ay qaadan waayaan maxaa xal kale ah oo lahayaa oo looga badbaadin karaa bulshada cudurkan walaahi xal keliya oo loogu badbaadin karo waxay tahay in talada caafimaadka ay bulshada qaadato sababtoo ah second option ma jiro horta daawadii looga hortagi lahaay sanadistii sanadu soo socdo hadda dowladda maraykanka oo kaleento waxay soo saartay la dhahay daawo sida hadda suuq ku jirto emergency prevention virus daawo la dhahay si looga hortago laakiin still wax tijaabi ah lama sameyn under investigation ku jirtaa weli waxaa waa baaritaani ku wadaan way sheegeen laakiin second option wuxuu jiri karaa markii lahaayo viruska daawadiisii oo daawadii markii loo haayo waa wax la yaqaano oo laga kacaayo markaas qofku ilaahay u qoro markuu haysto vaccine la haysto second option wuu jiri karaa hadda laakiin wax second option ah oo noo furma jiro ilaa wacyigelintaas aan qaadan talada caafimaadka la sameeyo in la kala la dheeraado goobaha la isugu imaanaya la isugu imaanin oo taxadir badan la sameeya keliya waayo option kale ma jiro laakiin waa tahay su-aasha ugu dambeysa maxaa tala ah ama tusaale ah ama fariin ah oo la wadaagi lahayd bulshada si cudurkan loo xakiyo waxa ugu baaqaya shacabka soomaaliyeed waxaa waaye cudurkan cudur halis ah waa cudur adduunyada dhan saameeyey waa cudur dhaqso ku faafo oo safmareen ah dhaqsina qofka u dilaayo waxaa ugu baaqaya shacabka soomaaliyeed inay qaataan talada caafimaadka ee dhaqaatiirta isoo jeedinayaan in la qaato la kala fogaado la sameeyo kala fogaasho aan la isku imaanin goobaha la isugu imaadoo kaleento hadda waxaan usoo socota maalinta ciidilfidriga in goobaha lasugu imaanayo fantastiga ciidaha lagu qaadan jir farxada lagu qaadan jir in lasugu imaanin in family walba oo gurigiisa oo ku iido in xaaladaana xaalad adaga lagu jiraa farxad waa qaadan karaa lakin family gurigiisa uu ku qaadan karaa shacab soomaaliyeed waxaa ugu baaqaya inay u hogaamsanaadaan cudurkan inuu yahay cudur halis ah oo dilaay ah fahmaan talada qaataan kahortag mogi daawo kale ma lahan marka waxaa ugu baaqaya maalmihii ugu darnaa waxay tahay maalinta ciid oo kaleento ay sameyna isusoo bax weyn u baaqaya shacabka soomaaliyeed inay isku soo bixin meelaha lasugu imaanayo sheeg faarxada lagu qaadan fantaati sidoo kaleento meelaha goobaha waweyn aan lasugu imaanin la sameeyo taxadir badan waa tahay aada u mahadsanta waa kaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga ah iyo dabcan fariimaha aad bulshada la wadaagaysid iyo kaalinta aad dabcan ka qaadanaysaan wacyigelinta daatiin dhaqaatiirta iyo soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan daawadayaal barnaamijkan gaarka oo laga hadlaynaya cudurka coronavirus oo kamid ah cudurada safmarka ah ee maaragtaa dunida ka jira islamarkaana aada u laynaya dunida dadka ku nool
قالنا بلشة الصوماليد فركوا يقايا عذركن إحنا لك رجينا إنه نجبت بادي وما دنا نكبت باديو بلا مشكلة يقول عبد الله محمود أمين عبد الله قرشة يا إدين تبني وحاجات قد دولي سي أو مرتي هو هاي دكتور ريسا فاطمة يحيى شيخ محمد أو كم ده دقاتير تدا ضير كبرتي وكبرتي جودها ذلك الصومالية وده هن أنا جايز حتى قد قد بشيء بلا مشكلة فرسمية قادة دي كاميرا مانة وحنا لين هاي رمضان الكريم hagaaga aad u maasan tahay diktore soo faadimo sheekh maxamed braamish keen qaybihii ugu dambeeyay aan markan isoo soo gaarnay degmooyinka xamarjijab iyo waaberi ayaa wacyigelin laga sameeyay oo marka ay sameenayaan maamuladoodii iyagoo markaasi labada gudoomiye degmo gudoomiyaha degmada xamarjijab iyo kan degmada waaberi ay maanta sameeyeen wacyigelin labadaasi degmo oo bulshada lagu wacyigelinayo cudurka COVID-19 sida ay ugu digtoonaan karaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa oo halkaasi tagay agaasimaha warbaahinta madaxa banaan ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed Cabdulqaadir Maxamed Cadde. Saddexda mas-uul ayaa dhammaantood ka wada hadlay ama ka hadlay sida wacyigelinta maanta ahay. maanta waxaan wadnaa kormeer kaasoo aan u gudbinayno wacyigelinta COVID-19 ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir qaabkii u shaqeynayaan. Waxaan soo kormeernay saad ogtihiin degmada Waaberi iyo degmada Xamarjijab ay ka socoto wacyigelin aada u ballaaran taasoo wadan gudoomiyaasha laba degmo iyo maamulkooda. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka degmada Waaberi iyo shacabka degmada Xamarjijab wacyigelinta wanaagsan ee u wadaan dadkooda ay siinayaan si mutadawacnimaah ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa warbaahinta gaarka iyo tan qarankaba oo si joogta ula shaqeysa gudiga wacyigelinta COVID-19. Waa isbuucii ugu dambeeyey wacyigelinta ama isbuucii saddexaad. Sidan darah ayuu ku socdaa wacyigelintaas ay ku socotaa. Dadka shacabkaana waxaan u baaqaynaa inay fariinta wasaaradda caafimaadka si dhab u qaataan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد هذه هذا حكومة علنا قلنا دك مرة أبري أو كسر خيرا والله وعي قلنتا وما عندك كلاس خيرا شغل ما الماء ما لا كتاب قلنا وأسبوعين اللي سووا ذي أسبوع أو أسبوعين وزي ما راي وشيء لعرف لعرف ترى والله لي خلنا فارس إن شاء الله شغل فعلا والماء والله لي والماء وأبري زي فعلا وقص على دتك إن الله سماه وعي قل الله سماه suuqyada iyo meelaha la isugu imaaday populationkii dadkan waxaan kugu warinaynaa inay qaataan fariimaha ka imaana wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka dhaqaatiirta caafimaadka inay qaataan aaday muhiim ugu tahay inay faraha iska dhaqaan inaada meel taaban inaad face maska xirato inaada cudur qof gudbin haddaa dhalinyaro taana guriga gelo waalidka iyo dadka dhibaato u geysan aada cusmeen sidoo kale aad iyo aad waxaan u mahad celinaa warbaahinta madaxa banaan iyo midda qaranka oo ka qayb qaadanayso wacyigelintaan socoto iyo arrimahan la wado oo kooxa faris wacyigelintiisa aad iyo aad uga qaadan waan maasantiin intaas ku soo gudbinaa waxaa lagu jiraa toddobaadkii baasiga coronavirus reer xamar mujab tan iyo markii lagu dhawaaqay in muqdisho laga helay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus waxay bilaabeen inay wacyigelin sameeyaan hay-adaha wacyigelinta ay ku bilaabatay si tabliiqi oo guriguri aan u tageynay waxaan sameynay in aan wajixir iyo saabuun u qaybino dadkii si aan ugu wacyigelinay inay nadaafadiina ka shaqeeyaan wejigiina ay xirtaan cudurkii ayagana ay ka nabadgalaan dadkana ay isugu gudbin runtii waa lagu guuleystay oo waxaad arkaysaan qof kasta oo xamarjaba isagaa hadda gacanta u taagantao maradi rabo waxaan laakiin leeyahay reer xamarjijab oo dadkeeda ay aada u badan yihiin marooyinka la keenaayo kuma aadaan waxaan codsan lahay qof weliba inuu samaysto gato wejiga xirto maadaama inta aan naga bixinayno aysan ku filnayn daahira waxaan leeyahay marka qofka saa gato wejigaa xirto saabuunkii waa iska diwaaneeli karaa runtii waxaana guul weyn ku jaaay in hadda dadka reer xamarjab wacyigelintii kadib waxaan aad usii yaraanaya kiliinta xamarjab oo hadaba isdaasa ugu dambeeyey wax dhibashaana lama arkin wax kiis cusubna xamarjab kumaanan arkin taasoo guul weyn ah waxaan rajaynaynaa inay saas kusii socda dowlaa yihaahdo mar weliba haddaana maamulka xamarjijab dhalinyarada haweenka annagoo isku duuban waxaanu taagannahay inaan dadka reer xamarjab ku wacyigelino cudurkan khatarta asal mareenka ah ee bulshada saameynta ba-an kuleel oo dhinac kasto ka saameeyey balse waxaan rajaynaynaa dhowaan in lagu guuleysto oo guud ahaan soomaaliya laga waayo bulshada laga waayo xamarjabna oo dii boqol laga waayo insha allah
guud ahaan daawadayaal meel kasta oo joogtaan waxaan halka ku soo gunaanadeenaa barnaamijka dhacdooyinka maanta oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka iyo radio muqdisho inta ayuu inoogu idil yahay.